Halkan waa iskuulka Aqoonkaab ee ku yaalla magaalada Buufood. Iskuulkan ayaa waxaa gacanta ku haya ururka Handis oo ay dhalinyaro iska xilqaateen. Iskuulkan ayaa waxaa dhigtay dadka aan awoodin inay iska bixiyaan waxbarashada lacagta. Telefishanka caalamiga CBA ayaa wuxuu la dhaxraacay ardayda dhigata mikrofoonka iyagoo noosha waxbarashada halkay ka marayeen. Dhanka kale waxaa warbixin naga siiyay maamulka iskuulka Maxamed Cabdixaafi iyo gudoomiyaha ururka Handis Suhuur Cabdillaahi waa kuwan iyagoo ka hadlay. Waa Cabdixaala, waxaan dhigtay iskuulka Aqoonkaab loogu dhigaa bilaash annagu iskuulka maleen. Waxaan dadka hawd waxaan rabaa inaan marka iskuul nolo furo. Magacaygu waa Najima, waxaan dhigtaa dugsiga Aqoonkaab. Ina waan qori karnaa, waxaan waan akhrin karaa. Qurba joogta, waxaan ka codsanaynaa inaan noo soo dhisaan iskuul. Magacaygu waa Hodan, waxaan dhigtaa Aqoonkaab. Waa bilaash waa nalagu dhigaa. Waxaan ka codsanaynaa dadka, Soomaaliyeed iskuul noo soo dhisto. Magacaygu waa Salma Cali Maxamed, waxaan dhigtaa dugsiga Aqoonkaab, waa fasalka afraad. Dadka muslimiinta waxaan ka baranaa inay noo dhisaan iskuul, inay iskuul noo dhisaan oo cusub aanu qoraxda ka raysano. Maayada Cali Cabdillaahi, waxaan dhigtaa Aqoonkaab, waxaan fasalka labaad, waxaan waan qori karaa, waxaan waan akhrin karaa. Macalimiin waxaan noo dhigtaa macalimiin dhalinyara. Halkani waa dugsiga hoose ee Aqoonkaab, waxaa la aasaasay 2018kii ilaa maanta oo ah waa u furan yahay. Iskuulkan waxaa aasaasay dhalinyaro ku bahowday ururka Handis oo runtii gelinka na wax barta, gelin laga yaabo inay shaqeeyaan oo inta duhurkii ay isugu dayay bulshadooda iyo deegaankooda waxa ay u tari lahaayeen, ay u qaban lahaayeen inay u qabtaan. Runtii iyagaana macalimiin ka ah oo bulshada la wadaaga wixii ay marka ay awoodaan ee aqoon ay barteen, in bulshada deegaanka ay laga xaqabtiro akhriska iyo qoraalka. Oo hadafka koowaad u ahaa in bulshada deegaanka aan markaas awoodin waxbarashada in laga kaabo qorista iyo akhriska. Runtii ardada ama soo xaadirtay ama la diiwaan geliyay aad bay u badan yihiin run ahaantii. Macallimiinta loo dhigaana iyaguna isma kafayn karayaan run ahaantii, oo dadka badankoodu way yaryihiin ama waa kooban yihiin inta si volunteer ah doonaya inay bulshadooda deegaankooda wax u baraan. Tirada hadda ardada dhigata waa 304 arday weeye. Sidoo kale horey waxaa uga qalin rogtay ama ka qalin rogtay iskuulka laba dafcadood, hadeerna waxaa iyaduna sii gabagaba oo semesterki u dambeeyay u fadhiisan doona haddii Alla hidmo imtixaankan dafcadii saddexaad oo ka qalin jabin doonta dugsiga. Runtii dadka isugu jira ama dhigtay waxay isugu jiraan dad waaweyn iyo dad da'yara bay isugu jiraan oo markaas cid waxbarashadii ama cid ka bixisa waayey ayay isugu jiraan. Iskuulku runtii macallimiinta wax ku dhigaay ama wax ka dhigaay ma helaan wax mushahara ama gunaa meelnaba. Runtii waa ama cid ku kaabtay ma jirto, waa dad isxilqaamay oo doonaya deegaankooda iyo bulshadooda inay caawiyaan oo kaalmeeyaan. Run ahaantii waxyaalaha muhiimka ah ama baahiyaha waaweyn aanu qabno waxaa ka mid ah in ardada dhigataa'i ama bulshada dhigataa'i inaysan awoodin agabka waxbarashada sida qalmaanta iyo bugaagta iyo dareeska ku dhiganayaan oo aan u baahnaan lahayn laga kaabo maadaama aanu dhanka waxbarashada annagu aanu ka kaabo. Runtii sidoo kale baahiyaha kale ee iskuulku qabo waxaa ka mid ah inaanan haysanin goob iskuulku leeyahay oo ardaydu wax loogu baro. Waxaa jirtay inaanu iskuulka Hawd Secondary umaamalaha ku yahay Sheekh Mukhtaar aan wax ku dhigno oo aan duhurkii ay na siiyeen inaan bulshada deegaanka ugu adeegno. Runtii aad baahi weyn baan u qabnaa in uu helo ama ardada ay helaan iskuul ama goob waxbarasho ah oo ardada si free ah loogu dhigo. Jaceyl khayrka ay kasoo qayb qaadato dhismaha iyo tabarucaadka dugsiga. Waxyaabaha hadda basic needs-ka ama baahiyaha ugu waaweyn oo ay ka mid tahay in ciyaalku ay haysan waxaa la yidhaahdo bugaagtii wax ku dhigan lahaayeen, qalimaantii, tamaashiir, waxyaabahaas. Gaar waxaa ugu mahadcelinayaa saxafiyada Najma iyo TV-ga Codka Bariga Afrika. Dhammaantii aad baa mahadsantihiin. Najma Maxamuud Salaad, telefishanka caalamiga CBA, magaalada Buufood.